بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن وناسن داود يال هل كان واشب التي في قضبة ورركان دين هين وحكم ذا رئيس الوزراء مقعاون وولي كلما حساسية كود قدها مقرد مقدشو قرمة مدوبة ولا عكم وجسي كيساس كاسي كرنية حد قدبة اللوغ يستعرورتا مدحوين الدني أو بارلمان كاسوماريا كعصدين ايميل مريان هشيس كالغا غاري دورشوين كا دولاد دا كينيا وشاعسين يديشو حمنا كاترسان على الشباب بيش عالم كور حساسي اكاسو سارتيشيس كا دورشادة سوماليا ايو داد كودين تاي ديارات كود عدي غوبال كا تاكسيس امريكن كا IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay deeman masakaar. Deeman masakaar wuxuu kooni yahay dumarka. Waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga. Ku tukaameyso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cunte, ku safar, ama ku qabsadanahaaga kale dalka iyo dibaddaba. Ku tukaameyso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis. Ku isticmaal POS ama barta iibka, sidoo kale wax kaga iibso internetka. وهل قيمة دميس كرالي كاليسة تبانك بكيير اي اوغو سرعيسة مغالة دا مقدشو كو ايبسا بوك تيكيت اما كو ديك هوتيل ريما مسكار سيدو كالوحوكا فوغين دونا عداديس كستو كاقبسان لها فيالك دير اي بانجيا دا ايا ان اد كاش عدانا قاواتو كاديغا ديما مسكار وهل كاقا داقالة سيادو هاشا ديما مسكار بوغالان تكو هدو اي اي بي اس بانجي او كفورو اكون كانا دالبو ديما مسكار اما بوكو www.ibosbank.com. انتا سي اداوتين وحايا هايين قدبادة وقدور كرون ورركا شبال التيفي وعلاوي لباتن كا بشا سيغالات دي سبتمبر سرد دلابدا كون يلاباتن كا رئيس الوزراء مقعابن يا سوماليا مدان محمد حسين روبلي ايا لكم محل لبانو يمسوليين تقاد كميده بلاها سوماليات دي كسوغل مقالة مقدشو kulanka ayaa ku saabsana taageerida ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyadoo goob joog ahaayeen ilaa 20 mudane oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdiciis Cali Guuleed ayaa warkan ino haya. Maxamed Xuseen Roble ra'iisul wasaaraha magacaabeen dalka ayaa kulamo xilibanada iyo masuuliyiinta qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho kula yeeshay. Kulankan ayaa ku saabsanaa taageerada ra'iisul wasaaraha iyo sidii codka kalsoonida uga heli lahaa baarlamaanka idana goobtii joogeen ku dhawaad 20 mudan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale kulanka ka qayb galay madaxweyne ku xigeenkiya maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Ra'iisul wasaare Roble ayaa dadaal ugu jira kasbashada xilibanada sidii kalsooni u siin lahaayeen. Ra'iisul wasaaraha magacaabne Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa uu kulmo kala duwan oo siyaasadeed la waday qaar ka mid ah madaxda iyo weli mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha cusub ee kulamada la qaatay mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadii hore kuwaas oo isugu jira wasiirro iyo xilibano waxa uu ra'iisul wasaaraha cusub uu sheegay inay garab taagan yihiin isla markaasna ay taageersan yihiin siyaasadda cusub oo la yimid ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaanay ku bogaadiyeen shaqada adag ee hortaala ra'iisul wasaaraha magacaaban inuu hawshiisa u guto si wanaagsan. Dhinaca kale waxay alle uga baryeen in ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble uu u fudeeyo howlaha adag ee xilligan horyaala. Maxamed Xuseen Roble ayaa tan iyo markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu magacaabay maalmo ka hor waxa uu waday kulamo kala duwan oo la qaadanaya mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka kuwaas oo intooda badan taageeraya magacaabistiisa. Ra'iisul wasaaraha magacaaban ayaa dhinaca kale filayaa in maalmada bari ah uu hortago xilibanada golaha shacabka si ay codka kalsoonida u siiyaana. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa kulamadii ugu dambeeyay xalay uu la qaatay qaar ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu kala hadlay sida isbeddelka cusub iyo waliba xukuumadda uu dhawaan soo dhisi doono uga talagalin lahaa iyadoo dhinaca kalena kulamo uu la qaatay qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed ka uu kala tashanayo arrimo badan oo siyaasadeed iyo waliba xeerinta xaaladda siyaasadeed oo xilligan maraysa meel gabagaba ah. Hay'adda caruurta u qaabilsan qaramada midoobay ee UNICEF ayaa sheegtay in xadgudubyada galmada ee caruurta inay ku sii kordhayaan gudaha Soomaaliya iyadoo ay tilmaamtay inay jirin fursad loo raadsado dhanka cadaaladda. War qoraal ah oo UNICEF ay soo saartay ka hor sanad guurada shanaad ee ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay ansixisay
heshiiska xuquuqda caruurta CRC October 2 waxay ku sheegtay in dhaqanka ama dhaqamada guurka caruurta iyo gudniinka fircooniga yihiin kuwa si aad ah ugu soo badanaya Soomaaliya. Ku dhawaad 5 sano ka hor October 2015 Soomaaliya ayaa noqotay waddankii 196aad ee ansixiya heshiiska xuquuqda caruurta ee CRC. Heshiiskan ayaa dhigaya in qof kasta oo ka yar 18 sano uu yahay ilmo, islamarkaana uu xaq u leeyahay in laga difaaco nooc kasta oo xadgudub ah oo si cad loo qeexay, sida uu sheegay wakiilka UNICEF ee Soomaaliya. UNICEF ay sheegtay in laga bilaabo Janaayo ilaa Juun ee sanadkan ay kordheen 25% kiisaska ku saabsan tacadiyada ku salaysan jinsiga ee lagula kaco haweenka iyo gabdhaha Soomaaliya marka la barbar dhigo isla muddadaas sanadkii kan ka horreeyay 2019. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Danni oo weli ku sugan Muqdisho ayaa xalay munaasabad ballaaran oo soo dhaweyn ah loogu sameeyay Muqdisho. Munaasabaddaas khudbad uu ka jeeday wuxuu kaga hadlay arrimo xasaasi ah oo ugu horreyso heshiiska doorashada laga gaaray. Danni ayaa ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka inay heshiiskaasi ay meel mariyaan si loo aado doorashooyinka baarlamaanka iyo kuwa madaxweynaha la filayo inay dhacaan dhammaadka sanadkan ee kan xiga 2020-ka. Dhinaca kale, Saciid Cabdulaahi Danni ayaa waxa uu sheegay inuu ka qayb qaadanayo dib u dhiska degmada Hoolwadaag oo ah degmadii uu ku dhashay kuna barbaarintiisa badan ee magaalada Muqdisho. Maxamuud Cabdinaasir Sawfaysane ayaa ka warramaya. Umadda hadda jirta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo inay la soo baxday 3 sano oo ay jirtay inay isku dayday inay ka leexato dariiqii dadkan ku heshiiyey oo ugu horreysay inay la dagaalanto nidaamka federaaleynta ahaa dalka. Saciid Cabdulaahi Danni, hogaamiye markii la doortayba la soo baxay siyaasad adag oo ay ka muuqato carab badan iyo isciil kambis, way ku fashilmeen raalli kama nihin iyo wax tala ah kuma aanan darsan waa ereyadii halayska u ahaa inta uusan cagta soo dhigin magaalada ay xuduntiisu ku aasan tahay ee Xamarcadey. Waxaad ogtihiin ciidamadii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada iyo nabadiidka iyo dadka aan doonayn dowladnimadii xasiloonida ee dalalka. Ku dhawaad 2 sano oo xarigjiid siyaasadeed ah, maanta waxaynu ka warrami doonaa shaqsiyad aan ahayn tii buuca ku dhaganayd federaalka, Saciid Cabdulaahi Danni oo muddo bil ku dhow fadhiya magaalada Muqdisho ayaa dib u go'anaya ciyaal xaafinimadiisii hore. Munaasabad uu xalay ka qayb galay ayuu sheegay in uu u hiloobay waqtiyadii quruxda badnaa ee uu ku soo qaatay Muqdisho, gaar ahaan degmadii uu ku dhashay kuna soo barbaaray ee Hoolwadaag. Waxa uu sheegay hogaamiyaha Puntland in uu ka qayb qaadanayo dib u dhiska degmada Hoolwadaag maadaama sida uu xusay ay tahay degmo ay taalo taariikhdiisa iyo midda qoyskiisaba. Muqdisho quruxda ay lahayd wuxuu ahaa abdi quruxda daaraha iyo dhismuhu macno badan ma sameeyo. Magaalo runtii labada habeennimo iyo saddexda habeennimo meesha la rabna si ay isaaya annagoo Hoolwadaag degan baan saddexda habeennimo Cabdicaziis ka tegi jirnay iyo labada habeennimo wax dhibaato ah iyo waxaad ka baqaysa ma jirin. Hadda wax u weyn oo hayso arrinta amniga, taasna waxaan rajaynayaa Ilaahayna oo baryeenna dowladda iyo dadkeeduna waxaan rabaa insha allah dhammaantiin anagu jirnay inaan amniga u xooga saarno. Haddii ammaan la helo waxyaabaha kaleeto dhan iga sii imaanaya. Marka insha allah Muqdishona waxaan rajaynaynaa guul iyo horumar. Guddoomiyaha iyo maamulkiisana waxaan rajaynaynaa waajibaadkooda inay gutaan. Degmada Hoolwadaag si gaar waxaan u rajaynayaa xogteeda waan hayaa, isbedel inuu ka jiro waa la socdaa. Caqabadaha gaarka u haysana si gaar ah inaan uga sheekaysanaa rabaa, si gaar ah inaan waxaan rabaa Hoolwadaag wixii karaankeeda aan uga dhasto maxaa yeele waa meesha ku soo barbaaray. Aad baad u mahadsantihiin, ma rabo inaan hadalka xumeeyo oo wax badan ku dheelo, laakiin mar labaa maamuqadiidi si gaar ah ma rabaa ugu mahadsantihiin. Wuxuu sheegay Saciid Cabdulaahi Danni marka laga soo togo kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee ku salaysan dowlad dhisidda in dadku ay yihiin ehel, xidid iyo walaalo aan kala maarmin. Mas-uuliyad markaa haysid
siyaasadu waa inaad dhamowaasa xarjiidkeeda badan yahay hore warkeedu waa gaar marka annaga maxamed markaan joogi jiray maalintiina waa la feertami jiray habeenkiina waa la wadacweyn jiray marka haddii maalinta xataa dhagax laysku tuuro habeenkii waa la wada joogaa laba kara badna dad ehelaal yahay runtiina dalka iyo marxalada uu marayaa sababahaas keenaya oo ah dib u dhis baa lagu jiraa aragti kala duwanaantu waa shay dabiici marna xumaan ma jirto waxaan jeclahay inuun hadalka iga xumaan oo aan siyaasad waayadaan daba siyaasaddan ka sheekeyn jiro ila fogaanin inaan u mahadnaqo dhammaan intii halka ka qayb qaadatay ugu horreeya fanaaniinta qaranka maxamuud soo faysane telefishinka shabeelle muqdisho dowladda kenya ayaa shaacisay inay disho xubno ka tirsan al-shabaab kadib weerar dhabagal ah oo ka dhacay gobolka waqooyi bari ee dalkaasi milatariga waddanka kenya ayaa shaaciyay shan xubnood oo ka tirsan al-shabaab lagu dilay kadib weerar ka dhacay deegaan hoos yimaada magaalada mandheera ee gobolka waqooyi bari sargaal ka tirsan ciidamada kenya ayaa sheegay in degaalyahano ka mid ah al-shabaab ay weerar gaadnaha ku soo qaadeen kulamo ka tirsan milatariga dalkaas oo marayay deegaanka lafay oo hoos yimaada magaalada mandheera kuna dhow xadka labada dal wuxuu intaasi ku daray in duulaankaasi al-shabaab ay ku dileen askari ka mid ahaa ciidamada milatariga kenya islamarkaana ay ku dhaawaceen laba kale wararka ligili halkaas waxay sheegaan in ciidamo kenyaan ah oo marayay waddada aluuga oo hoos tagta ceel waaqi weerar la beegsadeen rag ka tirsan al-shabaab oo adeegsanaya qoryaha fudfudud iyo baasuukayaal toddobaadka hor rag looga shakiyay al-shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen laba ruux oo u dhashay kenya kuwaas oo saarnaa mooto xilli ay ku socdaanayeen duleedka magaalada mandheera al-shabaab ayaa weli wada weerarada ay ka fuliso gudaha kenya oo inta badan ay ku bartilmaameysadaan saldhigyada ciidamada kenya ay ku leeyihiin dalkaasi taliyaha ciidamada booliiska waddankaas ayaa dhowaan sheegay in al-shabaab ay weli halis ku yihiin amniga deegaanada ku dhow xadka ay la leeyihiin soomaaliya war saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay qodobada ka soo baxay shirkii wadatashiga ee lagu soo gebagabeeyey muqdisho qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in weli qabi uu yahay heshiiska ay doorashada ka gaareen dowladda federaalka dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir maadaama aysan qeyb ka ahayn heshiiskaas saamilayda siyaasadeed ee dalka fartuun maxamuud axmed ayaa siyaanba qaadaysa saaxiibada beesha caalamka waxay garwaaqsan yihiin heshiiska ay dhowaan wada gaareen madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo shanta maamul goboleed oo xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya heshiiskaas oo la xiriira geedi socodka doorashada 2022-2021 waxay qirayaan heshiiskan uu ka dhashay wadahadal soomaaliya ay garwadeen ka tahay islamarkaana ay soomaali leedahay kaasi oo dhex maray madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada waxayna saaxiibadu fahamsan yihiin in qaar ka mid ah aysan faahfaahin geedi socodka lagu heshiiyey oo aan weli la caddayn oo saamiley dheeraad ah lala tashan karo saaxiibadu waxay iyagoo ka xun arkeen in hannaanka la shaaciyey ugu horreeyo yoolkii soomaaliyeed ee muddada dheer lagu tartamayay ahaa cod bixinta toos ah oo lagu soo doorto xubnaha baarlamaanka ee wareega doorashada saaxiibadu waxay ku baaqayaan in geedisocodka doorashada 2020-2021 uu noqdo mid xor iyo xalaal ah oo daahfuran oo loo dhan yahay iyadoo la eegayo mustaqbalka saaxiibada beesha caalamka waxay dhiirigelinayaan horumarka dhaqsiga laga gaaro dhismaha hay-adaha sidoo kale dimuqraadiyadda soomaaliya ay ku jiraan guddiga degdega garsoorka iyo guddiga xuquuqul insaanka ay barbar socdaan dadaalada lagu horumarinayo dib u eegista dastuurka dowladda federaalka soomaaliya ku meel gaarka ah iyo in la xaqiijiyo ballanqaadyada caalamiga ah oo quseeya xuquuqul insaanka saaxiibadu waxay sidoo kale soo dhoweynayaan qariirada tubta ay la socdaan bartilmaameedyo ku qeexan heshiisyadii hore loo gaaray madaxda siyaasadda soomaaliya si loo xaqiijiyo horumarka dimuqraadiyadeed ee dhabta ah ee la taaban karo si hore loogu socdo saaxiibada beesha caalamka waxay ku baaqayaan dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleed inay sii wadaan wadahadallada iyo kulamada joogtada ay la yeelanayaan iyaga iyagoo isku tanaasulaya arrimaha degdega horumarinta ku qeexan qaranka wadamada soo saaray war saxaafadeedkan ayaa waxay kala yihiin beljamka dermak etoobiya midowda yurub finland ingiriiska jabaan jarmalka urur goboleedka igad ireland talyaaniga netherland norway sweden suudan turki boqortooyada midowda ingiriiska iyo dowladda maraykanka iyo qaramada midoobay
halka warkaas aad kala socotaan waa Shabeel Latiif iyo xarunta dhexe ee Muqdisho. Afar qof oo ka soo jeeda Luusiyaana ayaa ku dhimatay markii diyaarad ay saarnaayeen ee ku dhacday dhul daaqsimeed ku yaalla gobolka Texas ee Mareykanka xilli ay isku dayeysa diyaaradda inay si degdeg ah ku degto sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Shilku wuxuu ka dhacay agaarka garoonka diyaaradaha ee Hilltop Lakes oo qiyaastii 120 mayl waqooyi galbeedka xiga Houston. Waaxda badbaadada dadweynaha ee Texas ayaa sheegtay in dhammaan afarta qof ee diyaaradda saarnaa ay geeriyoodeen. Mas-uul ka tirsan waaxda duulista ayaa sidoo kale u sheegay wargeyska in diyaaraddu ay isku dayeysay inay degdeg ku degto isla markaana ay raadiyaha kula xidhiirtay maamulka duulista federaalka xilligii ay dhacday. Diyaaradda ayaa ka kacday galbeedka Austin waxaana ay ku sii jeeday Luusiyaana sida ku xusan diiwaanka duulimaadka. Diyaaraddan waxa ay ka diiwaan gashaneyd shirkad ku taalla Luusiyaana. Guddiga badbaadada gaadiidka qaranka ayaa sheegay inay baarayaan waxa sababay shilkaasi. Gudahan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Shabeel Latiif xilligan waa naga inta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdullaahi Cismaan Sheekh Axmed Cadaani. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonno nabadgelyo. IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu kuugu yahay dumarka, waxaad si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga, ku tukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar ama ku qabsadanahaaga kale dalka iyo dibaddaba, ku tukaamayso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis, ku isticmaal POS ama barta iibka, sidoo kale wax kaga iibso internetka. Waxaa qiimo dhimis ku raali gelisa 10 buku yar ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho. Ku iibso buug, tikid ama ku deg hotel. Diamond Mastercard sidoo kale wuxuu ka fogeyn doonaa cadaadis kasto kaa qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad kaash cadaana qaadato. Ka dhiga Diamond Mastercard wehelkaaga dhaqaale si aad u hesho Diamond Mastercard booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka fura akoon. Kana dalbo Diamond Mastercard ama booqo www.ibosbank.com.